hoggaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani mudane Khadir Cabdi Xuseen iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ee dalka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Belgium, waxayna ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay hor socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland. Xildhibaan Karan Fanlaw ayaa Soomaaliland ku amaanay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliland ay soo qabatay, isagoo si weyn uga diriyay dib u dhaca xadhkaha goosta ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda xuquuqda insaanka Soomaaliland iyo cadaadiska lagu hayo xorriyadda qowlka. Xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga waddani ayaa isla qaatay wadajir loo qabanqaabiyay kulan ka dhaca xarunta baarlamaanka Yurub si loogu soo bandhigo horumarka Soomaaliland iyo caqabadaha ku gadaaman. Kulankan waxaa kale oo qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Belgium.